الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحابته الراشدين وعلى الداعين بدعوته إلى يوم الدين أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعاذنا الله منها. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولا ليالكسر دوادا مؤتمر كيني السقالات وإذن سوق من قابيين مركز كالتوفيق إسلامي سنتر مانتوا مالنتي كوات محاضرين واتي أفراد عوان كيدن وحاويان تاريخ التتار وانا قيبتي سدحات وحاينوسو جدين دونا إن شاء الله شيخنا شيخ مصطفى حاج إسماعيل فليتفضل مشكورا مأجورا بإذن الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد اللهم وفقنا لما تحب وترضى. إن وحين هرب صور النيل تاريخ خمد أو مدى تطارك الأورنجري أما منغوليا نسكا لابد بتاريخ يهنا دا يبدو ويكو مقعابا أحيان صو شاقني وقت هي صو بحين إلا لسيو قاعدو لح بقول إيو لبيا لباتكي هجرية دا أحيان صو تلمامنين قبصدين مركاسي قايبا بادن ودوني دا كمدا عالم الإسلام وحي نشجعنا الدولة دي بلارنيد خوارزميين تلورنجرية الدولة الخوارزمية إن يتفترين بغر كيدي هرة فرلت إن وقول إن تيجي زيرة دي إن كيو دلة بغر كاي مركب لبعد سكدي إن إسنا فرلت كي إن ودي جسند كتلابي أو حاجة إيه إنديا الدولة دي رسلام يو كله كشرتي وقدبي iyo Genghis Khan ninkii loodan jiray boqorka oo ahaa Persia oo diyaarsanaya bulshadii ama dadkii uu maamulayay. Haddaynu maanta halka ka sii bilowno iyo magaalooyinkii waaweynaa ee waddankaasi Khawarizm ay lahayd oo la tirtiray midalan taariikhiyanad waxay tilmaamaan magaalada Marwa. Marwa waa Marv ayay idhaahdaan marka afafkan reer galbeedka lagu qorayo. Reer galbeedka historianistkoosa qaar ka mid ah waxay idhaahdaan waa magaaladii taariikhda ugu weyneyd waqtigaas. Inkasta aynu odhan karno malaa Baqdaad kamay weyneyn, haddana waxaynu soo tilmaamnay iyadoo qura 700 milyan dad gaadhay 700 kun oo qofin lagu dilay. Taariikhiyanada qaarkood waxay leeyihiin qaxoontiyadii iyo wixii dambe ku madhay 1 milyan oo kaley gaadhayaan. waxaynu soo marnay Nishapur. Nishapur af carabigana lagu qoro oo iyadana xawaalay 1 milyan lagu dilay. waxaynu soo marnay carri dhan oo la tirtiray 622 hijriyada haddan ka bilaabo oo aan gebagabeeyay qaybta yar ee koowaad ee ka hadhay noloshii Genghis Khan, waayo Genghis Khan wuxuu dhintay 624 hijriyada. waqtigaasi waxaa dib u soo noqday ninkii la odhan jiray Jalaaladdin ibn Muhammad ibn Khwarizm Shah, oo aynu dhihi adiga Sind buu ka tallaabay ayaa wuxuu ogaaday in xoogaa tataarka weeraradooda ay kala degeen. dabeetana wabigii Sind buu dib uga soo tallaabay, waxbuu urursaday Karmaan meesha la yidhaahdo oo koonfurta waddankan Pakistan la yidhaahdo ah ayuu soo galay. wuxuu yimid nin la odhan jiray Sacdaddiin ibnu Dakla. Sacdaddiin waa ninkaynu nidhi Giyaasuddiin bay wada dagaalamayeen oo iska soo horjeedeen oo ah kan Jalaaladdiin kan walaalkii.
Sa'duddin ibn Dakhla ayuu xilfi la sameystay isagoo ka soo horjeeda walaalkii. Waxaan in badan sawirada ka arki doontaan iyadoo dowlad xoog badani oo Tatar la yidhahdo ay dunida weerar ku tahay muslimiinta oo iyagu isku mashquul ah, laba laba isu haystay mid mid oo iyagu kala dhammaan la. Jalaaluddin wuxuu soo baxay iyadoo nimay walaalayeen oo Qiyaasuddin la yidhaahdo iyo nin la yidhaahdo Sa'duddin ibnu Dakhla ay istilayaan oo laba gruub oo yaryar yihiin. Gruubkii walaalkii mooyaane gruubka kale ku biiray, isna dagaalku xagga ka soo galay. Wuu soo socdeen, wuxuu qabsaday galbeedka Iraan, dabeetana waxoogaa ciidana markuu urursaday xagguu Tataarka kaga duuli lahaa ayaa xawalkii siyaasiga, yacni weershow xagga siyaasadda ku saabsan baa ku dhacay baynu odhan karnaa siyaasiyiintii muslimiinta waqtigaa noolay. Halkuu Tataarka iyo ummaddan iska celin lahaa soo duushay ayuu weerar wuxuu ku bilaabay khilaafadii Cabaasiga oo sii daciiftay oo aan naf badan ba lahayn, xaggeeduu weerarka u qaaday magaaladan Basra la yidhahdo ee Ciraaq ku taalu, laba bilood go'doon ku hayay, dabeetana xagga iyo Baqdaad buu u dhaqaaqay. Baqdaad boqorkii markaa haysto aan mid fiican ahayn, Naasir lidiin illaah ninkii la odhan jiray 7-8 sannadood buu xukunka hayay, laakiin waaxid mufsida buu habay dhahdaan kaa dhankiisu uu sii kacay. Boqorkaasi markuu maqlay dowlad Khawarizmiyani markii hore ay colahaayeen, markuu maqlay waxoogaa ciidan oo isu soo urursaday iyo Basro la go'doomiyey iyo xaggiisa loo socdo, ayuu Tataarka waraaq u dirtay uu leeyahay ninkaa halaga soo gaadhoono. Waa khilaafadii dhammayd Cabaasiyiinta ee muslimka matalaysay oo rabta inay Tataarka xilfi wadaag la yeelato si looga takhalluso Jalaaluddin iyo waxoogaagan uu wato. Tataarku laakiin waxay iyagu mashquul ku ahaayeen dhul tiro badan bay muddo yar ku qabsadeen. Dhulkaas siday u dejin lahaayeen ee dowladnimadooda ugu sugi lahaayeen bay mashquul ku ahaayeen, marka way joojiyeen futuuxaadkii tirada badnaa ay sii wadeen. Looma soo jawaabin. Ninkii la odhan jiray Jalaaluddin meelo Baqdaad agagaarkeedaabuu qabsaday, dabeetana waqooyiga Ciraaq buu sii kacay. Faaris dhulkii la odhan jiray buu qabsaday, kor buu sii socday. Faaristu waa Iraan qaybteedan sare siiba, kor buu uga sii socday. Waddankan yare hadda Azerbaijan la yidhaahdo ayuu qabsaday, dhanka galbeed buu uga sii socday. Azerbaijan markuu qabsaday waddankan ku xiga ee la yidhaahdo Georgia, waddankii la odhan jiray Kurj ee luqad carabiga ay ku yidhaahdaan Georgia, haddana qabsaday, waa ka sii socday. Wuxuu samaystay sulto waxoogaa leeg. Halkaa markuu marayo ayuu heshiis yar oo waqti gaaban socday wuxuu la galay walaalkiisii Qiyaasuddin la odhan jiray uu ninka kale ka taageeray. Dowlad waxoogaa iyagu ka wintay markaa. Sanadka 622 ayaa waxaa geeriyooday khaliifadii dowla Cabaasiya maamulayay. Dowla Cabaasiya 1737 bay soo bilaabantay, markana 622 baa la maraya. Boqorkii markaa joogay oo Naasir lidiin illaa la yidhaahdo oo 7-8 sannadood xukumayay dowla Cabaasiya, oo taariikhiyaanadu ay yidhaahdaan wuxuu ahaa dadka siirada madowle, dadka taariikhdiisu madowga tahay baa lagu tiriyaa marka laga warramayo khilaafooyinkii Islaamiga nimankii xukunka soo maray. 47 wuu xukumayay, taariikhdiisuna baal madow bay ku qorantay bay yidhaahdaan. Waqtigaasuu geeriyooday. Sanadka hijriyada ee 22 wuxuu iskaga gabagaboobay iyadoo Tataarku wax duulimaad aanay soo qaadin, laakiin muslimiintu dhexdooda isdildilayaan. Sanadkii 623 iyo 624 hijriyada markay uu soo bilaabmay, waxa khilaafada Islaamiga qabsaday nin markaa taariikhiyahanada muslimiintu ay aad u ammaanaan, waa ninka la yidhaahdo Adh-Dhaahir biamrillaah. Adh-Dhaahir biamrillaah waxay yidhaahdaan aabbihii cagsigiisu ahaa, yacnii nin aad u fiican oo aad loo ammaanu ahaa. Walidaalik baa taariikhiyahanka muslimka ee weyne la yidhaah Ibnul Athiir oo ka mid a raggii axdaastaasi ama dhacdooyinkaasi waqtigaa la noola, inkastoo isagu suquutu Baqdaad horteed uu dhintay, laakiin haddana taariikhiyanada ugu waaweyne wax ka qoray Tataarku ka mid ahaa waqtigii uu noola.
ayaa wuxuu leeyahay khaliifada muslimiinta muuqaba nin cumar bin cabdilcasiis kadib nin la mida ninka kan ninka yidhaahdaa buu yidhi run buu sheegi karaa. Yani aldaahir biamri illah wuxuu dhigayaa khaliifkii shanaad alkhulafaa ilarbaca markaynu ka nimaadno khaliifka la ammaanay ugu weyne ka dambeeya waa cumar bin cabdilcasiis. cumar bin cabdilcasiis wakhtigiisii buu leeyahay ilaa iyo laga gaadhayo wakhtiga kan 622-kii laga gaadhayo waa wakhti 500 sannadood ku dhadhow. 500 sannadood buu leeyahay nin u dhigma aldaahir biamri illaahi ma qaba nin khilaafada dadka muslimiinta ah. taxation tiro badan, cashuur tiro badan oo dulmi ahayd oo dadka laga qaadi jiray buu baabi'iyey. maxaabis badan oo muslimiin oo siyaasiyiin u xidhan buu sii daayey. dadkii foqorada ahaabuu wax badan taageeray. wax badan buu ka bedelay bay yidhaahdeen dowladnimadii. laakiin waa sida uu sheegay ibnu aathir baa wuxuu lahaa wanaagga ninkan iyo bulshadan faasidka isuma cuntamaane u malayn maayo buu yidhi inuu wakhti badan sii hayn doono. taarikhiyankaasaa qoraya sidiisii baanay noqoto wakhti badan muu sii haynin. 9 bilood kadibba waa geeriyooday, allahu naxariisto. wakhtigii uu xukumayey nin waxtara buu ahaa laakiin 9 bilood oo qura ahayd. waxaa qabsaday ninka dambeeyey oo almustansir billaah la yidhaahdo. 17 sannadood baan filayaa inuu xukunka hayay ilaa 644-kii laga gaadhayay. jalaaladdiinna qaybtiisii uu qabsaday ayuu fasaadka ka waday. dhacdooyin badan oo isbedelay wakhtiga ma jirto. 642-kii markay taariikhdu maraysay, yacni taariikhyahanada muslimiintu inta badan sanad sanad bay u qoraan, tasalsulka taariikhigaabay ilaaliyaan. 642 markay hijriyadu maraysay ayaa waxaa dhintay boqorkii dowladdii weyneyd ee tataarka temurjiin la odhan jiray, amase ku caanbaxay ee magaca ah Jinkis Khan. taarikhiyaanada qaarkood 16 bay ku sheegaan, qaarna ilaa 72 ayuu gaadhay cumrigiisu bay yidhaahdaan. noloshiisii ninkaasi wuxuu ku dhammaystay dil iyo gowrac iyo baabi'in. wuxuu ka tegay dowlad u dhaxaysa min Kuuriya ilaa iyo Baqdaad dacalkeeda Eeraan, Beershiya dowlad u dhaxaysa. yacni waa dowlad ka kooban maxay? Kuuriya ka soo bilow, China ku xigsi, Indochina oo dhan soo mar, Baqistaan, Afghanistan, Beershiya, xagga sare u soo kac. dowlad aad u ballaadhan buu ka tegay. wakhtiga uu dhintay waa wakhti malaha hadda laga joogo 888 sannadood meelaha. yacni imika waxaynu maraynaa taariikhda 1432 isna 642-kii buu dhintay, yacni 8 qarni ka hor wakhti laga joogo kale. dhimashadii ninkaasi uu dhintay waxay keensatay bay dhahdaan inay dunidu yara degto xasisho. markuu dhintay way aaseen, xabaal iyo bumbuunis umay samaynin, waa la qariyey. ilaa laan lama yaqaano xabaashiisa rasmiga ahi meesha ay ku taallo. taariikhdaasi laga bilaabo 642-kii oo wakhtigu dhintaya ilaa iyo intii laga gaadhayay 672-kii. 3 sannadood waxaa la yidhaahaa waxay ahayd fatratu huduu, wakhti deganaanshiya oo aan isbeddel badana dhicin. marka la eegayo dhanka muslimiin, marka la eegayo tataarka iyo weeraradii ay hayeen, laakiin xagga muslimiinta markaynu eegno fitankii iyaga dhexdooda yaalay sidii bay u karayeen. dowladdii waddanka dhan ka qabsatay ee madaxdii ka dhimatay ee waxoogaa khalkhalkii ku soo biiray may dhankeeda eegin, ee ninba ninkii ay ishayeene xaggii joogay ayuu eega. dabeetana waxaa dib u cusboonaaday jalaaluddiinkii aynu sheegaynay iyo walaalkiisii kale Qiyaasuddiin, labadaba waxaa dhalay dowlad Khawarizmiya ninkii haysan jiray. iyaga murankoodii baa dib u bilaabmo, dib bay u dagaalameen. ciraaq iyo Faris Persia ayaa dagaalo cusubay ka bilaabmeen. dhanka muslimiinta waddankooda intii ugu dhaxaysay oo ah Shaam iyo Masar, iyo intaasi waa qalbi caalam alislaami bay ahaayeen, oo qolana baray ka xigtay, qolana galbeed bay ka xigtay. qoladaasina iyagaa ishaysta oo dagaalkoodiiba tiro batay, iyagoo intaa cidda xukunta waa reer qura
waa Salaxuddin al-Ayyubi boqorkii loo oran jiray muslimka haye Qudus dib u xoreeyay waa cidii uu ka tagay laakiin inamadiisii baa dawladdii intay kala qayb qaybsadeen iyo wixii uu sii dhalay baa isrifaya markaas iyagu madaxays kula jira iyana waxa ka socda khalaaq altira badan 1626 markay ahayd ayaa ayyubiyintu dhexdoodii isdilka iska dilayeen mid ka mid ah ayaa Baytul Maqdiskii uu xoreeyay Salaxuddin ku abtirsanayay mid ka mid aba yidhi qolo kristana nasaarada idinkaan idin siinaya Baytul Maqdis bisharta ana meel heblays iyo qolo heblayna ila cadaadiya qolo kale ay walaalayeen dib baa loo siiyey masiixiyiinti baa dib gacanta loogu galiyay Baytul Maqdis in la siiyo imaaraad shaam ku yaala qaar ka mid ah Jalaaluddinkii weerarkiisii uu iska sii waday Turkiga qayb ka mid ah buu galay magaalo Khalaat la yidhaahdo ayuu go'doomin ku qaaday waa magaalo yar adag bay ahayd go'doomintii waxay keensatay muslimiintii ku jirtay xad la yidhaahdo Eida iyo bisadaha la cunay markii dadkii gaajooday wax la liqa la waayay ay iyo bisadaha la cunay akhiranna way isdiibtay wuu qabsaday markuu qabsadayna raggiina wuu laayay dumarkiina wuu addoonsaday caruurtiina wuu gatayba oo addoommuu ka dhigay hadda waa muslimiin dadku sidaa u galayaa dad muslimiina tataarkiina dhinaciisay joogaan weliba tataarku dawladdii aabihii bay rideeniyey isagaba uu nimankii wixii ku sameeyey xaggooda meegina kolba tuulo yaroo muslimiina ama gobol yaroo muslimiini joogto dhankooduu duulimaad u sii wada tataarka markaynu iyaga dib ugu noqonno odaygoodii wuu dhintay odaygu afar wiiloo dhigiyey cabaab u dhalay oo la mid ah isaga laakiin labadii waaweynaa ayaa isqabtay chaachi ayaa carabtu qoraa joji na qoladan gaaleed baa qora joji ninka la yidhaahdo iyo walaalkiisii ku xigay ayaa isdilay markaasi oo isqabsaday Jagati kan la yidhaahdo Jagatigu waa luqadan imika luqal Jagati la yidhaahdo meesha ay ka timi tataarkan muslimiinta hadda meelaha Yurubta qaar degan iyo Raashiya iyo waa luqad ay ku hadli jireen ee abtirsiintoodi hore ay ku xidhan tahay Jagati oo inankii labaad dhaqanku wuxuu ahaan jiray inuu qabsado boqorka inankiisa ugu weynay Jooxiya Jagati bay soo taagay Jooxiya Jagati ay soo taagay wuxuu dhin marnaba u hoggaansamay maayakaasi inuu qabsado dhexdhexaadintii waxay noqotay in la yiraahdo ninka saddexaad qabsado ninka saddexaad waa Okatay nin la yiraahdo Okotay iyo Okotay ayay carabtu qoraan qoladan qaadne Ogidia ayay qoraan qoladan reer galbeedku ninkaasi ayaa dawladnimadii oo wiilkii saddexaad ee odaygu dhalay ayaa dawladnimadii gacanta loo galiyay dawladdii markaa waxaa bilaabantay dawlad cusub oo xukumo Ogatay ninka la yiraahdo Okatay markuu waddanka qabsaday wuxuu dib ugu noqday inuu dawladdiisa dib u habeeyo inuu dejiyo dawladda halkii salka u ahayd oo ah China iyo Mongolia 1624 ilaa 1723 saddexda sanadood wuxuu ku jiray bay yiraahdeen inuu sistamka dib isugu hagaajisto oo muramada walaaladii uu dhameeyo dawlad xoogan ay dib u noqdaan kadib wuxuu magacaabay qaayid caan ahaa oo Shormajaan loo oran jiray ayaa waxaa loo magacaabay inuu weerarada bilaabo caalam al-islaam weerarkii lagu qaaday taariikhdu markay hijrigii maraysay 1828 ayaa waxaa bilaabmay ninkaasi ciidamadiisii uu dhanka u soo kaca haddaynu dib ugu noqonno intay ishabaynayaan tataarku muslimiintu sidii bay isu dilayeen oo furqadii dadka muslimiinta sidii bay u taalay Jalaaluddin marka la eegana Shormajaan markuu ciidamadiisii soo bilaabay ee dagaalka ku soo qaadayba firnad buu bilaabay dabeetana waa la eriyaday aabihii markaynu ka warramayna waxaynu ka warramay isagoo intaasoo magaalo laga saaray oo ciidan yaro tataari daba ordayaan oo kolba meel ka dhacaya boqorkuna uu yidhi nolol ha lagu soo qabto sidii uu ordayay baynu ku tilmaamnay Baxrul Qazwiin inuu ka baxay gasiiradii yaroo Baxrul Qazwiin ku dhex taalla buu ku baqtiyay baynu halkaas ugu dhintay kanna dib baa loo soo eriyaday arurtiisi waa la qabtay waxaan waa la qabtay balaayaa isra ku dhacday weliba
jalaaladdiinka kani inta aan tataarku eryanin dagaalu wuxuu la galay muslimiintii kale al-ashraf ibn al-caadil ninkii la odhan jiray oo xukuma diyaar al-jaziira labadan webi ee ciraaq mara xaggoodan waqooyiga waxaynu odhan karnaa waa ciraaq waqooyigeeda iyo koonfurta turkiga intaa isku xukuma ayuu dagaal la galay dabeetana laba goor buu kaasi jebiyey sharmajaani ciidamadiisi way soo socdaa muslimkuna halkay isku sii dilayaan labadan kooxood baa isdilay laba goor baa la jebiyey jalaaluddiin waxaa kaloo jira eeraan galbeedkeeda iyo baqdaad dhexdooda buuraley weeyaan buuraley yar oo dheer oo luuqa ku taala buuraleydaasi waxaa degan taaifo ismaaciiliya ah yacni taaifo shiica ah waliba shiicada kuwan ismaaciiliyada la yidhaahdo aqa khaankan iyo kooxdiisii taaifa ismaaciiliya degan kuwii xashaashiinta la odhan jiray bay ahaayeen taaifadaasi qalco almowt la yidhaahdaabay lahaan jireen meeshaasay deganaayeen niman aada u dhib badan oo dagaal badan oo assassination iskana aada ugu fiican dadkan hoosta loo khaarijiyeyna aada u yaqaana bay ahaayeen qolada sunniga col bay la ahaayeen kadib waxay fakereen jalaaladdiinkan agtooda kolba cid maraya bay ka cabsadeen dabeetana tataarka ay waraaqu direen ay leeyihiin ninkii jalaaluddiin laba goorba la soo jebiyo aad buu liitaa haddaa iminka jahaan iskaa ka faa'iidaysataan waa wakhti laga takhallusi karo warkaasaa gaadhay tataarkii dabeetana way yimaadeen jalaaluddiin ayay ku dhufteen hasiimo aad u foolxun si foolxun baa loo jebiyey wuu cararay sidii aabihii buu kolba magaalo galay sidii loo eryanayey ayaa markii dambe magaciisaba la waayay meeluu ka baxay ciidamadii iyo wixii iskaga tago keli firdhaday boqorkii dhammaa ee muslimiinta looga taaga lahaa ayaa isagii waxa la waayay meel allaaliya meeluu galay taarikhyaanadu waxay yidhaahdaan siduu meelaha ugu dhuundhuumanayay isaga soconayay show kurdistan tan buu dhex galay ayuu maalintii dambe wuxuu ku soo baxay baa la yidhi nin reer miyi iyo kurdiya oo meel iska degan ninka reer miyigae kurdiga berigii hore uu dagaalada waday buu walaalkii dilay dabeetana ninkii reer miyiga mar ku soo baxay buuhi war kumaad ahaydo malaha lagaa yara cabsadiyo wuxuunbuu isyidho wuxuu ihi jalaaluddiin baan ahay jalaaluddiin ibnu muxamed dowla alkhawaarizmiya boqorkeedi baan ahay ma ninkaas hatay ha waa si fiican waa marti sooray soo dhowow buu yidhi martisoor fiican buu u sameeyey habeenkii markuu khuuriyeyna in tufaas qaatay ayuu madaxa ka gooyey jalaaluddiin odaygaa yar reer miyigaabaa ku tegey isaga warkiisa wuxuu ku dhammaaday isagoo kurdistan dhex maraya ayaa ninkaa reer miyiga ka takhallusay bay dhaahdaan waxay yidhaahdaan tataarku dagaalkii bay soo bilaabeen maadaama khawaarizm ninka qurhay ku hadhay uu kan ahaa kana ciidankiisi ay soo jebiyeen magaalo magaalay baaqigii u soo galeen si fiican bay dadkii u jebiyeen si fiican bay wax u laayeen taarikhyahanadu waxay sheegaan waxyaabo runtii aanad rumaysan karaynin matalan ibnulathiir kitaabkiisa taariikhda markuu soo naqlinayo siday tataarku ula dhaqmeen dadkii muslimiinta ee meelaha joogay waa waxaanad imaka rumaysan karaynin wuxuu qorayaa nin qura ku soo baxa 17 muslimiina dabeetana farfadhiista buu yidhaahdaa waa loo farfadhiistaa madaxuu ka gura wuxuu qorayaa ibnu lathiir waxyaabaha qosol kale uu qoraya waxaa ka mid ah tataarkii layntii badnaay ay dadka laynayeen dadku marka ay nafta isugu timaado laa wallah laa billah laa taqtulnii laa billaahi laa taqtulnii bay dadku odhanayeen maya maya ilaah baan kugu dhaariyahay dilin wuxuu leeyahay tataarkii waxay isaga qaateen eray lagu cayaaro markaa markay kaftamayaan laa wallah laa billah laa taqtulnii bay odhan jireen buu leeyahay askarta tataarku yacnii erayada laysku madadaaliyo waxaa ka mid ahaabay leeyihiin laa billaahi laa taqtulnii dowlad almongoliya ama tataarku waxay qabsadeen markaa wixii dowlado muslimiin ah oo 12 aynu odhan karno dhul maanta ilaa 12 waddan oo maanta jira
waa Turkmenistan iyo Tajikistan iyo Afghanistan iyo waxaas oo dhan istaanada oo dhan soo mar ilaa Pakistan ku soo dar ilaa Iran ku soo dar ilaa Azerbaijan ku soo waxaas oo dhan bay qabsadeen iyaga iyo dawladda Cabaasiya waxa u dhaxeeya marka luuqi yaraa ay deganayeen nimankii Shiicada Ismaaciiliyada loo oran jiray taariikhda marka la soo gaaray 692 ilaa 643 shantaas sanadood isbeddel badan may samaynin ee waxay isku dayeen inay dawladnimadoodii adkeeyaan meeshii dawlad al-Khwarizmiya ay ka talin jirto dhana iyagu caga dhigtaan intaa waxaa ku gabagabaysmay dawlad al-Khwarizmiya iyo warkeedii waa inuu labadii muxaadare hore kaga hadalay halkan waxa ka bilaabaya markaasi weeraradii labaad ee ay qaadaan nimanka tataarka la yiraahdo nimanka tataarka ee weeraro dhowr waynu akhri doonaa hadii waqtigu inuu sugo hadda halkan waxa ka bilaabmaya weerarkii labaad ee rasmiga ah ay qaadaan oo dhul cusub ay ku qaadaan weerarkooda rasmiga ah waxaa loogu talagalay inuu hoggaamiyo ciidan wato nin la yiraahdo Batu Chochi baa dhalay yani Batu waxa awowu ah Genghis Khan waa Batu ibn Jaji ibn Genghis Khan Batu ciidan wato ayaa waxaa loo soo diray Bahr al-Ghazwin badan la yiraahdo iyo meeshaasi wuxuu bilaabay markaa inuu Raashiya iyo dhankaasi weerar ku qaado wuxuu qabsaday webigan Volga la yiraahdo dadkii Turkida ahaa ee meesha waxa degi jiray Atrak dadkii Turkida ahaa ee webiga Volga la yiraahdo ayuu wada qabsaday kor buu sii socday 635 ayuu wuxuu weerar ku bilaabay markaa Raashiya caalamka Islaamka xaqiiqadii markaan uma soo jeesan ciidanka weyn waxa loo jeediyay xagaasi Raashiya ayuu dagaal ku bilaabay oo Raashiya magaalooyinkii waaweynayda ay lahayd oo dhan bay xabad u jiideen waxay qabsadeen magaalo Riidan la yiraahdo waxay ku xigsiyeen Kolomon waxay ku xigsiyeen Vladimir waxay ku xigsiyeen Sozdal waxay ku xigsiyeen Moscow caasimadda waxay ku xigsiyeen Poryev waxay ku xigsiyeen yaani isay magaalo ilaa ay tuzuk dhowr iyo toban magaalo oo waaweyn oo magaalooyinka Raashiya bay qabsadeen haddaan si kale u tilmaamo waxay dhahdaan Raashiya masaaxadeeda markaa waxaa lagu qiyaasayay ilaa iyo 17 milyan oo kilomitir murabaca 17 milyan oo kilomitir waa imisa waa inuu dhigata dhulka Soomaaliya malaa 72 jeer Soomaaliya waa 607 kilomitir bay ahaan jirtay jamhuuriyadda Soomaaliya intay ahayd dhulku laba laabmi kara yacni intaasoo jeer 72 jeer oo Soomaaliya ah ayay 2 sano gudahood ku qabsadeen waxaad qiyaastaa dhul baa xaddiisu Soomaaliya 72 jeer tahay oo 2 sano gudahood ciidan maray within two years bay waxay ku mareen waddankii Raashiya la odhan jiray dhammaantii bay jiideen waa 650 iyo 660 magaalooyinka markay galeen dhaqankoodiina way ku wadeen ahaa inaan wax nool wax dhaqaaqa la sii daynin Moscow oo kale waxaa la yidhaahdaa dhagtay dhiigga si fiican ugu dareen 680-kii markay maraysay ayay waxay bilaabeen markaa inay weeraradooda Yurub ku soo jiheeyaan Batu ninka la yidhaahdo oo ina joojiya curadkii ama odayga ninkii weynaa ee Genghis Khan dhalay ayaa dhalay wuxuu bilaabay inuu Yurub weeraro weerarka koowaad waxaa lagu bilaabay waddankan la yidhaahdo Ukraine Ukraine waa waddan masaaxadiisu taa Soomaaliya ku dhadhawayd waa 600 oo kuno kilomitir halkay Soomaaliya 672 ka ahay Ukraine ayuu dagaal ku soo bilaabay Ukraine dhammaanteed buu qabsaday ilaa uu ka soo galay caasimadooda Kiev ayuu qabsaday 690 markay maraysay ayuu ciidan yar oo ciidankiisii ka mid ah Baydar nin la yiraahdo loo dhiibay weerarka bilow baa la yiri Yurub waa in la isku gaala bixiyaa markaa weerar buu ku qaaday markaa Polandiska markii weerarka lagu soo qaaday ayay Polandisku waxay bariyeen Jarmalku inuu caawiyo boqorkoodii Henry Duck uu ka talin jiray Germany ayaa soo kaalmeeyay Poland iyo Jarmalku iswata ciidan ay wataan bay dagaalka ku soo galeen
tataaki baa la kulmay si fudud ayaa iyagana looga takhallusay booladna way qabsadeen boolad markay marayaan ayay hoos u soo dhaadhaceen dabeetana majar hungary waddankan la yidhaahdo ayay weerarka ku soo bilaabeen hungaryna si fudud bay uga takhalluseen dhammaanteed ayayna gacanta ku dhigeen waa laga sii socday slovakia ayaa iyana cagta la mariyey waxaad moodaa slovakia markay ka soo baxeen horay u socdeen kurowashiyay cagta mariyeen ilaa iyo ay ka gaadheen baddan maxaa la yidhahdaa albaxri ladriyati talyaaniga dhinaciisa baddan ku taalla ilaa iyo halka ay ka soo gaadheen qiyaas ninka rashiya ka soo bilaabay ee rashiya oo dhan qabsaday ee haddana yurubtii bari ka soo bilaabay ee poland iyo ukraine iyo hungary iyo slovakia dhulkaasoo dhan soo qabsaday ee jooga talyaaniga dhinaciisa waxaa ka dhiman yurub markaasi afartii dowladood ee waaweynaa unbaa u hadhay oo wakhtiga ahaa maxay namsa austeria iyo almaaniya faransiiska talyaaniga iyo britaaniya intaasaa ka hadhay inta kale cagtay soo mariyeen halkaa marka la marayo waxaa ka dhacay waddankoodii isbeddel ogidia boqorkii la odhan jiray baa isna dhintay eena jenkis khaan ahaa lowlaa bay yidhaahdaan taarikhyahanadu aan geerida ogidia dhicin yurubta galbeeda dhammaanteed iyana waxay ku jiri lahayd bay leeyeen gacanta tataarka cidima celiseen laakiin markii yurubta galbari ay gacanta ku dhigeen oo halkaa ciidanku marayo ayaa waxaa dhintay boqorkii ka telinaya waddanka meesha tanna ninka maraya ee dhulkan furtay ee ciidanka haystaa waa ina joji waxaa muran ka dhexeeya joojiyada waataynu nidhi aabbihii baa lahaa boqortooyada laakiin walaalkiisii ka yaraa ninka aabbihii walaalkiisii ka yaraa oo jagtay la yidhaahdo maadaama ay ishayeen boqortooyadii waxaa la siiyey ninkii saddexaad waxaa markaa xilfi wadaag yara ah ogidiyagan la siiyey iyo jagtay oo irankii labaad ee uu dhalay boqorku labadaasaa xilfi wadaaga qolada tan iyo kii ugu yaraa ee uu dhalo jenkis khaan oo toolu ayay carabtu qoraan tooliyu ayay qoladan galbeedkuna qoraan kaa yar oo ah ninkii askarta ugu badan dhaxlay yacni dhaqankooda wuxuu ahaa wiilka yar boqortooyada dhexalkeeda waxba kuma leh laakiin waxaa loo badiyaa hantida kale marka waxay dhahaan jenkis khaan 129,000 oo ciidan u ka dhintay 900,000 yar baa la siiyey bay yidhaahdaan 29,000 kale saddexda waaweyne qayb qaybsadeen bay ku tilmaamaan innagoo aan waxba dowladda iyo murankii ka dhexeeyay hoos u sii gelaynin ninkii la odhan jiray batu oo ina joojiya ama ina jaaji isaad u akhridaba ah oo yurubta bari markaa gacanta ku haya ilaa rashiya waxay kaliftay inuu dib u noqdo oo krakrom meeshii la odhan jiray qori qoram carabtuna ay qorto oo ah caasimadii mongolian iska looga telinayay markaasi dowladda tana inuu dib ugu laabto oo yurub dib uga baxo marka kan si uu uga qayb galo doorashooyinka iyo loobiga siyaasiga ka socda waddanka ninka madax ka noqon doona dowladda tataarku marka kan waxay ka talisaa kuuriya meelay bari u xigto boolandna galbeed u xigto booland ilaa kuuriya baa lagu qiyaas dhulka isu jira inta xaggan ballaca kana siberiya ilaa iyo laga soo gaadhayo maxay badda china intaa ka dhexle inta ka dhexle ayuu xukumaa dood kadib madaxnimadii waxaa loo gartay inuu qabto guyuk ama kuyuk nin la yidhaahdo oo uu dhalay okatay dowladda tani miisaanka ay lahayd waxaad ka garan kartaa wufuuddii caalamka ka yimi oo uu ka mid yahay caalamulislaami 3,000 ilaa 4,000 oo qof baa ka qayb galay baa la yidhaha boqorka caleemasaarkiisii oo ah wufuud laga keenay maxay dunida wixii boqor yar joogay iyo wixii meelaha joogay si looga qayb galo caleemasaarka boqortooyadan dee dunida ka talisa sideedaba waxay dhahdaan taariikhda maanta la hayo dowlad mar talisa oo tataarku intuu ka taliyey ka weyni may soo marin taariikhda bini aadamka gaal iyo muslimi waxaad doontaa isku dar dowlad mar tarisa
oo masaxada dhulka mar qoran nin boqor oo quri uu wada taliyo oo dawladda tataarka ka ballaadhanimay soo marin. Ninkan yar ee cusub ee qabsaday ee Kiyuk la yidhaahdo wuxuu isagu ra'yigiisu ahaa futuuxaadka in la joojiyo, laakiin waddankii ballaadhnaa ee la qabsaday in si rasmiya loo xukumo oo qalanqallo iyo rabshado dambe aanay u soo bixi karin oo maamulka loo baahiyo. Muslimkii bari isaga dhammaantii way liqeen, bari wixii muslim xigay. Waan odhan karaa wakhtigaa mala muslimiinta inta ugu badan bay ahaayeen, iyaga dhammaantood way liqeen. Bartamihii muslimka intii ku noolayd oo ah marka Ciraaq ilaa Masar inta ka dhexla ah, iyana qalaanqal tiro badan baa ka jira oo dowla layubi iyo cabaasiya iyo wixii dhex socday qalaanqal tiro badan baa ka jira. Galbeedka muslimiinta marka la eego, iyana waxaa duntay dowladdii dowla almuwaxidiin la odhan jiray, saa daraaddeed iyana muran kale ayaa ka jira oo marka loo eego Liibiya iyo Aljeeriya iyo Morocco iyo Jazaair, waxaan marka la eego iyagana dowladdii ka talinaysay intaasoo dhamma way duntay oo waa kala daadsantay. Dowladda Tataarku muslimiinta iyo kristankaba dhibaatay u geysteen, dhul badanna way ka qaadeen. Maca daalik, muslimkuna isagaa mashquul isku ahaa, kristanka inta soo hadhayna in muslimka la weeraraabay mashquul ku ahaayeen. Yurubta galbeed wakhtigaasi ciidamay uruurinaysay, umay uruurinaynin ciidamadaasi inay furtaan Yurubtii bariya la qabsaday ama Tataarkii nafta isugu keenay in la iska celiyo, ee waxay u uruurinayeen in ay dhul kale muslimiinta ka qaadaan iyaguna oo ay weerar soo qaadaan. Yurub marka dagaal bay u diyaar garowday muslimiinta lagu qaado, siiba waddankan Shaam la yidhaahdo iyo Masar. Tataarka laftiisii waxay dhex galeen bulshadii ay la noolaayeen, siiba dumar badan bay guursadeen oo dumarkii cadcada ee kristanka ahaa, maadaama muslimiintu dumarkoodu aan loo ogolayn inay guursadaan gaaladu. Dhanka kale kristiyaanitiga waxay ka faa'iidaysteen xididnimadii ay la xididayeen nimankii Tataarka ee dhayarka ahaa, dabeetana dumar badan bay ka guursadeen. Guryihii boqortooyada dumar masiixiya tagay, soo dhaweyn badan bay ka heleen dhankaasi. Qaado ka mid a qaadadii Mogolka laftoodu kristiyaanitiga ay qaateen 644 markay taariikhdu maraysay, waxaa dhintay isagana boqorkii ka talinayay dowla Cabaasiya, almustansir billaah ayaa dhintay. Kadib waxaa qabtay inankiisii la odhan jiray almustacsim billaah. Khilaafada muslimiinta ninkaa qabtay wuxuu ahaa bay dhahaan nin ku caanbaxay qur-aanka akhrintiisa, waxaa bay dhahdeen cilmiga tafsiirka iyo fiqiga nin wax doora ka yaqaana, acmaasha khayrka nin aada ugu fiican buu ahaa, laakiin waxay dhahdeen cillad buu lahaa. Waxaa haysatay bay dhahdeen ghafla can siyaasa, nin wadaada uun buu ahaa, wadaadnimadiisa ku fiican, qur-aan akhriskiisa iyo wardigiisa iyo cibaadadiisa, laakiin ma ahayn bay leeyihiin siyaasi muxanaka. Waa waqtiga kani waa waqti shiddo, waa waqti dagaal, waa waqti u baahan nin tajribo siyaasi oo fiican leh. Marka nin wadaado cibaadada ku fiican buu ahaa bay leeyihiin, laakiin ma ahayn haba yaraata khibro siyaasi oo fiican nin leh. Weliba ma ahayn bay dhahdaan nin kala yaqaana ragga sida loo doorto iyo xaashiyada uu wadanayo. Sida awgeed dadaadu liita ayuu ka dhigtay wasiir awalkiisu wuxuu ahaa nin shiica buu ka dhigtay, waa fiicnayn. Xaashiyo aada liidata ayuu soo urursaday, waxay yidhaahdaan muu noqonin rajul lmowqif, ama waqtiga dhibtu taagantay ninkii ummadda ka saari lahaa muu noqonin. Dowladdii Tataarkuna waxaan nidhi waqtiga kan Kiyuk markuu qabsaday 639 ilaa iyo 746, 7 sano hayaa filaya, 2 sano mise 3 sano naxaaskiisa markii dambe qabtay.
todobada sanadood wax wadano cusub may furanin yani mongolian isku dagaal cusub oo wadana may qaadanin waxay isku dayeen inay wadanadii ay qabsadeen inay hagaajisan karaan ama ilaashan karaan reer galbeedku waqtigaas iyaguna waxay isku dayeen inay ka faa'iideystaan siiba waxay u arkayeen colaadda iyaga iyo muslimka u dhaxeeya inay colaad rasmi ah oo aan gaboobaynin oo soconaysa ay tahay laakiin nimankani maadaama aanay caqiide iyo diin cusub wadin weliba waxaa taariikhyahanada qaarkood ay tilmaamaan mongolian isku ama tatar diimaha aad umay faragelin jirin ama may necbayn laakiin qaanuun yaas la yidhaahdo alyaas bay carabtu qortaa ama alyaasi laakiin yaasaa bay kuwa kale qoraan qaanuun la yidhaahdo bay lahaayeen qaanuunkaasi qasab buu ahaa qaanuunka dowladda sidan cilmaaniyiinta oo kale diintaa doonaysa ku cibaadayso laakiin qaanuunka dowladdu inuu qasab yahay nidaamka islaamiga ee waqtigaa jirana waxaa noqonaa islaamku caqiide iyo shareeco iyo qaanuun kale baxsani ma jiro laakiin diimaha ay kala baxsan yihiin way ku hoos noolaan karayeen waayo inuu kaniisad la dhistay iyo in masaajida la dhistay iyo waxaasi wax weyn kama ahayn bale taariikhyahanada qaarkood baa waxay dhaahdaan 16 gobol ee ay sameeyeen tataabku magacyada islaamiga ragga watay wax maamulaya 9 bay ahaayeen 9 ay u dhiibeen provinciskii kuwa kalena chinese bay u badnaayeen bay dhaahdaan waayo mongolian isku niman reer miyiga oo dagaal yahanna bay ahaayeen laakiin rag maamul yaqaanna may ahayn saa daraaddeed meelaha ay qabsadaan ama meelaha qaarkood markay maamul iyo idaara timaado cid maamul yaqaan ay daydayan jireen oo inay u dhiibaan iyaguse waxay ahaayeen niman fardaha leedo ku fuula oo faras golangalay wata oo dagaalkooda surca yacnii dhulka la yidhaahdo way isaga jareen meelo malaa'imka gaadhiguba u dirqa ku jiraa la yidhaahdaa maalmo yar bay u kala gudbi jireen meel aan lama ogeyn inay waaga ugu bari jiray iyagoo dhowr kun ama 10,000 askari oo faras fuushan xataa waxaa la tilmaamaa taariikhyahanadu fardahooda kooro caan kuma ahayn leedda fuul bay ku wadan jireen marka niman aada u fudud oo dheereeya bay ahaan jireen waqtiga deganaanshiyuhu jiray reer galbeedku waxay u fakarayeen iyagu baytul maqdis iyo agagaarkeeda iyo muslimiinta siday u jabin lahaayeen dabeetana inoy santkii afraad waa boobkii innocent la odhan jiray inoy santkii afraad safaarad buu diray wuxuu diray krakrum ama qraqrum meeshii looga telinayay mongolianiska wuxuu leeyahay waxaan idinka codsanayaa dowladda mongoolka iyo boobka iyo yurubta galbeed ee katoliga ahi inaynu weerar wada jira ku qaadanno dadka muslimiinta ah siiba masar iyo shaam weerar wada jira inaynu ku qaadnaan idinka codsanaya waxaan kaloo kaa codsanayaa buu yidhi inaad diinta masiixiga qaadato boqortooyadii baa waraaqdii u timi kiyoku wuxuu aada uga xanaaqay boqorkii boqoradee dunida ka telinaya in la yidhaahdo diin soo galbaa cadho ku keentay saa daraaddeed wixii uu soo qoro dhan wuu diiday wuxuu yidhi adiga waraaqbuu usoo qoray uu leeyahy adiga iyo boqorada yurubba inta hadhay waxaan idinka rabaa idinkoo daaca oo adeecaya oo iyo hoggaansan inaad timaadaan dhammaantiin waraaqa buu qoray inoy sadkii afraad boobka kani hadaf buu lahaa muu ka quusannin weli ee quwaaddii ka sokaysay gaar ahaan beershiya qaa'idkii joogay ee ka mid ahaa nimankan mongolianiska bijo nin la yidhaahdo oo markaa beershiya iyo inta tan qaa'idkoodii maamulaya ayuu haddana safaaro kale u diray isagoo leh waa 645-kii codsigii mar labaad u diraya tabriiz magaalo la yidhaaha teflis bay qoraan qoladan reer galbeedku tabriizkaas baa loo diray ninkaa jooga bijo la yidhaahdo inuu aqbalo qadiyada tan aad buu usoo dhoweeyey bijo wuu kareemeeyey qoladii masiixiyiinta ee u timi laakiin de isagu go-aan ma qaadan karo ilaa iyo boqorkii weynaayo kiyik uu qaato boqorkiina waxaa loogayay ra'yigiisu halkuu joogay wadanadii reer galbeedku fikraddii uu dirayay boobka qura kuma ay qancin iyo waxa kiiye ciidan urursibaaba la bilaabay wax
waxaa bilaabmay Louiski sagaalaad ee Faransiiska ka talinaya inuu ciidamadii Catholic oo dhan soo hoggaamiyo, ciidama ururis in lagu sameeyo gasiiradan Qubrus la yidhaahdo oo ciidamada la isugu keeno. Markuu Qubrus yimi ayuu haddana waraaq kala qoray, tii saddexaad baa la qoray oo laga codsanayo nimanka Tataarka ahi hadiyooyin tiro badan iyo wax tiro badanna uu u dhiibay, waa 640 bay maraysaa markaa in dagaalka ay la soo galaan. Marka kan khaqaanku yani asalka khaanka ahaa boqortooyada, laakiin markuu odagii dhintay caruurtiisii kii boqortooyada loo doortay meena kuwa kale, midba gobol dowlad gaara baa la siiyey, mid walba khaan baa loo bixiyey, kii madaxda wada noqdayna markaa khaqaan bay ka dhigeen. Khaqaanku marka waa kiyok, waa kan meesha oo dhan isku haysta. Khaqaanku wuu soo dhaweeyey nimanka kan, aad buu soo dhaweeyey, laakiin waraaqdii saddexaad waxay timi 640 isagoo kiyoggii markii hore ee xidhiidhka lala sameeyey uu isna dhintay. Geeridiisa bay la kulmeen, geeridiisii markay la kulmeen markan meeshii waxa qabsatay saddex caruur oo yaryar buu ka tegey. Hooyadood ayaa oqol qaymosh la yidhaahdo ayaa looga dhigay wisaaya inay caruurta hayso oo koriso ilaa iyo intay dowladdana iyadu boqortooyada sii maamusho. Laakiin nimankii dagaalyahanadee reer miyiga ahaa kumay qancin in naagi ka taliso. Dabeetana muddaa dowladdii Mongolian isku khalqal gudeed uu galay, saddex sannadood bay islaantaasi hor fadhiday, waa la murmay. Akhiiran waxaa guulaystay loobigii inanka weyni wixii uu ka tegay iyo ka yari wixii uu ka tegay joojiga iyo caruurtiisii, waa Batu ciidankii Yurub qabsaday ninkii hogaaminayay iyo faamiligaasi iyo faamiligii yaraa oo tuuli ay yidhaahdaan, labadaa faamilaa isgargaarsaday. Ogaad iyo Jagtai labadaa faamilina way isgargaarsanayeen oo iyagaa 300 kala dambeeyey ahaa, labadan boqor ee kala dambeeyey siiba. Akhiiran boqortooyadii qoladii yaryareed iyo wixii oo dhan waa laga qaaday. Afartii inana uu dhalay ninkii la odhan jiray Jenkis Khan, kiisii ugu yaraa qolo ku abtirsata, ayaa meesha qabsatay. Waa Manko ama Manko ninka la yidhaahdo, Manko Khan loo qoro marka la dhammaystirayo, ninkaasaa meesha lagu wareejiyey. Saddexdan sannadood ee habartani meeshan haysatay, qoladii Faransiiskii iyo reer Yurubkii wada socday way sugi kari waayeen in la ciidamo u diyaariyo Qubruso. Weerarkooda ay qaadeen waa Crusaderska, weerarkii toddobaad ee taariikhiyahanadu ka waramaan ay qaadaan ee macruufka ahaa. Masar bay ku soo qaadeen, Saalix Al-Ayyub ninkii la oran jiray markuu Masar haystay, halkay dowla Al-Mamalik ka soo bilaabmi doonto, boqorkii muslimiinta markaa meesha tan haystay. Wuu xanuunsanayay, isagoo xanuunsanayuu yidhi igeeya frontka, frontka la keenay meesha dagaalku intuu soconayo. Saddex maalmood markuu dagaalku socday meelahaasi uu geeriyooday. Shajaratu Durr gabadh la yidhaahdo uu qabay ayaa qarisay, yaan la sheegin baa la yidhi boqorku waayo ciidamadan iyo jabaya. Islaan iyo dhowrkii janan ee ciidankaba u tashaday waxay yidhaahdeen boqorku inuu dhintay aan qarinno. Inankuu dhalay Tooraan Shaah, Shaam buu ku maqan yahay, meelo Shaama buu haystaa. Inankaana ha loo yeedhabay dhaheen dagaalkuna hada socdo, boqorkiina waa caafimaad qaba unaan dadka ku nidhaahno muslimka, dagaalkii sii dibuu ku socday. Dagaalkii wuxuu socdaba Louiskii sagaalaad isagaa nolol lagu qabtay markii dambe, boqorkii Faransiiska isagaa la qabtay Louiskii sagaalaad oo maxbuusnimo loo qabtay. Crusaderska dagaalkoodiina waa la jabiyey, Tooraan Shaahna wuu yimi isna wuu dhintay. Shajaratu Durr ayaa meesha qabsatay, askarigii janankii ugu weynaa ciidamada Cizaddiin Aybak la yidhaahda bay guursatay. Dadkii way ka dhaadhici weyday boqortooyadeedii, ninkan bay guursatay, ninkiibaa akhiiran inankiibaa yimi, inankiibaa la isqabtay, way ka takhaluseen. Dowla Al-Mamalik taad maqashaan waa halkay ka bilaabantay markaa, Cizaddiin Aybak iyo qoladatan waa halkay ka bilaabantay. Uma jeedna inaynu taariikhda ka warrano, laakiin waxaynu u jeednaa inaynu tilmaamno Masar Faransiiskii iyo reer galbeedkii iswatay markii ay soo weerareen, intii ay isku mashquulka ahaayeen Tataarku iyo aanay jawaab soo celinin ayaa laga takhallusay. Waxaa soo baxay markaa dowlad cusub oo Tataarku u leeyahay,
waxaa loo magacaabay ninkaa la yidhaahdo Manco Khan. Caalam Islaami markii ay qabsadeen masaaridii, markii ay guulaysteen, ismay daynin ee ayuubiyiinta kale Shaam haysatay isdileen, iyagu muslimiintu sidiiba mashquul isugu yihiin. Xaggan Kristiyaanati dagaalaa kaga socda Crusadeski, xaggana Tataarka kaga socda, dhexdoodana laysma tusayo oo weli sidiiba isu dilayaan. Markii Faransiiskii laga takhallusayba waxaa bilaabmay dagaaladii sokeeye ee ka dhexeeyay Shaam iyo Masar, labadabana caa'ilo quraa wada haysata oo dowla layuubiya baa ka wada jirta. Halkan waxaa bilaabmaya marka waxay ku tilmaamaan al-ijtiyaaxi thaalith ama weerarkii saddexaad ee ballaadhnaa ee ay soo qaadaan nimanka loo yaqaano Mongolianisku. Weerarkani wuxuu ku bilaabmayaa iyadoo wixii Ciraaq galbeed ka xiga, wixii Ciraaq bari ka xiga oo dhan nimanka Tataarka ay haystaan, muslimiintii aada loo gumaaday. Masalan, muslimkii Beershiya deganaa dhulkana Iraan la yidhaahdo, waxay dhahaan 10 ilaa 15 milyan bay ka dileen waqtigaas. Siday Beershiyanka tiradoodu u yaraatay bay yidhaahdaan. Beershiyanku dowlad weyn oo macruuf ay dunida ka ahaan jireen, dad ahaanna qoomiyaadkii tirada badnaa bay ka mid ahaan jireen. Laakiin dagaalada Tataarka gadaashood bay yidhaahdaan Beershiya tiradeedii rasmiga ahayd waxay dibba u soo gaadhay qarnigan aynu hadda noolahay bartamihiisii. Qarniga 20-aad bartamihiisii ayay tiradii Iraantu dib u soo gaadhay baa la yidhaahdaa waqtiyada meesha ay joogi jirtay. Sidaa awgeed baa waxaa lagu tilmaamaa waqtigaasi Tataarku uu marayay 10 ilaa 15 milyan oo Beershiyan muslima inay xaaqeen. Manco Khan ibnu Tulu ibnu Jenkis Khan weeyaan isagu. Inankii ugu yaraa ee Jenkis Khan baa dhalay marka kan, laakiin waa nin 43 jir ah. Manco Khan waxa kaloo uu kaga disan yahay kuwii hore. Isaga hooyadii waa Kristan, waa Nasturiya, Nasturian Christianiska kuwa yidhaahdaan, Alkanisa Nasturiya ayuu ka tirsan yahay hooyadii. Isagu wuxuu qaatay fikrad ah tii awowgii qoryihii dhexe ha loo kaadiyo iyo intan aynu xajinayo ma qaadanin. Fikraddii Jenkis Khan ee ahaa dunida calan qori waa inuu ka taagmaa, dadna waa inay Mongol u noqdaan, inta kalena waa inay hoos joogtaa. Fikraddii ahayd buu dib u nooleeyay. Wuxuu leeyahay waxa dowladdan ay dhismaysaa iyo qura marka aynu weerarada rasmiga bilowno. Dowladdu markaa isagu dhaxla waxay haysataa Kuuriya ilaa Booland inta ka dhexle, waa dowlad ka talisa min Kuuriya ilaa Booland ayuu dowlad ka yahay. Saddex nin ay walaalayihiin ayuu kala diray. Nin wuxuu ku reebtay caasimadda oo inuu la taliyo u noqdo gobolkan caasimaddu joogana maamulkiisa u hayo, waariqa Booqa bay yidhaahdaan. Booqa ninka la yidhaahdo meesha ku reebay waddanka Jaina iyo Indo Jaina intaa isku dhanna walaalkiisa kale oo Kabalay ama Qabilay ee Carabtu qorto ayaa loo dhiibo, la yidhi waa inaad maamushaa. Walaalkiisa saddexaad Halagu la yidhaahdo ama Hoolaako Carabtu qorto, Hoolaakana waxaa loo dhiibay dowlad Khawarizmiya intay ka talin jirtay ama Persia ayaa loo dhiibay. Waxaa la amray inuu weerar qaado markaasi uu qabsado maxay dowla Al-Abbasiyya. Wuxuu bilaabay marka dowladnimadan, markan waxa ku soo kordhaya taasiirka masiixiga, waayo Hoolaako laftiisu islaanta uu qabaa isna waa Kristan, boqorkii hooyadii waa Kristan, Hoolaakan caalam Islaami loo soo dirayna isna xaaskiisu wax weeyaan waa masiixiyad oo waliba Tagus Khatun. Khatuunku halka khaanka laga yidhaahdo raggaa dumarkoodana khaatuun la yidhaahdo, waa queen iyana. Tagus habartan la yidhaahdaa waa islaam waliba masiixiyad xaq jirta ah aad ugu nabon bay yidhaahdaan ayay ahayd. Wuxuu bilaabay markaa inuu dejiyo khidadii dowla Al-Abbasiyya sidii looga takhallusi lahaa. Kolley farxi maysaani dowla Al-Abbasiyyan ridaya ayaa Axmed soo fadhiisay halkaa ku joojiyo. Asalaamu calaykum.